ogaadeen yaa in madaxa ayaan arrimo badan kala hadli doonaa. Wuxuuna ku sugan yahay studioha mudan xasan ku soo dhawo telefishinka ATV Lands Afka Soomaaliga. Waad mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa bal inaan maanta aad nooga warbixisid waxaad ka mid tihiin xisbiyadii lagala tashtay in doorashada dalka dib loo dhigo xaalada jira awgeed, bal fikirkiina kaga aadan arrimahaas ma rabna inaad warbixin naga siisid. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, waanad ku mahadsan tahay studiohan Soomaali E T V inaad nagu mahadsantaan. Marka halkaa ka gudbo, muddo bil iyo barka hore ayaa guddida doorashooyinka Ethiopia ay suukaana yeeray ururada ugu waaweyn ee mucaaradka Ethiopia iyo ururka xisbiga dalka talada haya. Intaba waxaa la soo bandhigay oo guddida doorashooyinka Ethiopia soo bandhigtay daraasaad caalamiya oo ay ku sheegayaan in halista uu leeyahay cudurkan coronavirus safmarka ah, taas oo caalamka dhan uu ku baahay kiiskii u horreeyna marka Ethiopia laga helay, lana qiyaasayo inuu muddo waddanka ku jiri doono ilaa haddana wax dawa ah ama tallaal aan loo helin. Macnihii 150,000 oo qof baa la tababari lahaa, maadaama oo shuruucda macnihii ka hortaga coronavirus dadku inay isu yimaadaan ay mamnuuc tahay. Kuni 150,000 oo qof in meel la isugu keeno loo tababaro ama dadka Ethiopia in la diiwaan geliyo oo meel la isugu keeno maadaama halis tahay, waxay noqonaysaa markaa in aan shaqooyinkii loo baahnaa in doorashooyinka la qabto ayna suurtagal ahayn. Waana la weydiiyey, waxaan ku nidhi maadaama oo waxaan wax rabaan iyo Ilaahay keena ay tahay inagana inaga baxsan doorasho iyo macnihii waxa wax la dooran karaa marka ay dadku noolaadaan. Wax walba waxaa ka muhiimsan inay ummaddeenu sabato baxdo oo ay noolaadaan oo ay caafimaad qabaan. Saa darteed in la iska dhigo wixii siyaasad lagu kala duwan yahay. Doorasho waxay jiri kartaa markay dadku jiraan, doorasho waxay jiri kartaa markay dadku caafimaad qabaan, laakiin haddii ay dadki baabaan yaa la dooran yaa se la maamuli. Saa darteed wax wax laga qaban kara ma ahayn. Caalamka oo dhanna markii la fiiriyo, wadano badan oo xiliyadan kusoo aadana doorashooyin ama waxyaalo ka waaweyn oo barnaamijyo xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasada la qaban lahaa ayaa cudurkan darti halista uu leeyahay iyo isagoo laga hortagayo dhibaatooyinka inay sii faafaan ayaa waxa laisla gartay in dib loogu dhigo. Taa markii aan dhinacyo badan ka fiirinay, waxaa noo soo baxday inaan xilliga laga hadli karin siyaasad iyo kursi iyo maamul, hase yeeshee ay u baahan tahay in loo midoobo macnihii iyadoo aan loo fiirinayn siyaasadda aad aaminsan tahay inaad dowladda hogaaminayso, inaad xisbi mucaarada tahay, in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa cudurka halista ee coronavirus. Waxaa jira 4 qodob oo la sheegay oo ku aadan arrimaha doorashada iyo bal mowqafkiina aad ka xisbi ahaan aad ka qabtiin 4 qodob. Runtii daraad baan ka qayb galay ururadii ka qayb galay baan kamid ahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha looga yeeray. Qodobadaas qodobo aad u ballaaran ba ahaayeen. Macnihii tasuurka Ethiopia meelo badan buu wuxuu ka leeyahay goduleelayaal, goduleelayaasha qayb ka mid a umbay ka mid tahay. Qodobka 54 dastuurka Ethiopia qaybtiisa labaad ayaa waxay dhigaysaa in doorasho la qabto 5 sano hal mar, laakiin see loo qaban hadday cuduradan oo kale yimaadaan, dhibaato hadday timaado maxaa la samayn ma qorra. Marka tafaasiir dheeraad ayuu u baahan yihiin. Marka waxaa daraad markii aan shirka ka qayb galay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qolo khubra oo ku takhasustay arrimaha dastuurka Ethiopia iyo dastuurada caalamiga oo 3 gruuba ayaa soo diyaariyey barnaamij ay u qaybiyeen 4 qodob. 4 qodob marka mid waxa weeyaan in baarlamaanka la kadar diro, mid waxa weeye in xukun degdeg la soo rogo, mid waxa weeye in amendment ama wax laga bedelo dastuurka, ka u dambeeyana waxa weeye in ay 4-aadi in tafaasiir loo raadiyo dastuurka meelaha qaarkood. Runtii aad baa looga dooday, ra-iisul wasaaruhuna macnihii wuxuu soo jeediyey qaabka uu waxu rabo. Qolihii aqoonyahanka ahaa ee soo diyaariyey, gaar ahaan xeeraaliya ku-xigeenka guud ee waddanka Ethiopia Dr. Gideon ayaa aad u faahfaahiyey. Qolihii aqoonyahanka waxay soo diyaariyeen, kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahinkii dheeraada ka bixiyey. Su-aalihii iyo waxaa furmay markaa doodihii, doodo badan baa meesha laga soo jeediyey oo ururada mucaaradka kasoo jeediyeen, anaguna kuwaas umaan kamid ahayn. Marka waxaa la isla gartay in hadda maadaama ay arrintan arrin muhiima oo dalka muhiim u tahay inaan lagu degdegi karin, maadaama hadda una loo sheegay go'aan qaadashadeedu inay waqti u baahan tahay, isla markaana waxaa la isku raacay oo ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey markii dambe aad doodii iyo wadahadaladii u dheeraaday in bal dib la isugu noqdo technical committee oo arrimaha guddi farsamo oo arrimaha soo daraasta in macnihii la samayn doono kadibna la isku soo noqon doono, laakiin hadda wax go'aan oo dhacay meesha kama jirin. Waa tahay mudane, waxaan fursad kuu siin doonaa fariintaada u dambaysa aad ka xisbi ahaan shacabka iyo dowladdaba aad u gudbinaysid.
ها رنتي اللي حساسية المجرى غير هان عذر كان كورونا فيروس وعذر حليس أنا جانا كحزب هان جبهة ودنيا حرين تأجدينية وحا نو مهمة إن إجدت كسمة بهان إلهي بقى وحسمة بهيا لكن تحدر كنا ماشي المجرى وحاجة ورر أما حقوق عن صلي راتون الحين أو سوشيال ميديا ما براها بشر دتك على جهله تاو حلنا هاي دتك على كتشوك سدن ومضو وزارة عفماتك حكت عايسين سواء يكون سابسون كورونا فيروس هلا سودان تانا هرجلي هيرجليان عدي مركا تمر درن دغالة هاي سنين بشر إني كعما إسقاط سودان وحل عذك ولا سعويه سيد دين تنو فريسو أو وحلو شراء بشي بركة سنة رمضان إن لا سعويه دتك تمر تدرن مش قيسن كرين دواتيسن inta badan dagaalka ku soo jiray rafaadsan ee si aad la socotaan deegaankeenu deegaanada kale uu ka duwan yahay waa deegaan rafaadsan waa deegaan la bahdilay waa deegaan la sabooliyay oo si ogaan loo sabooliyo oo la kac sa darteed waxaan ummada Soomaaliyeed u farayaa maanta in la midoobo oo wixii waxyaalo yar oo midmadow hadii jiraan dhinac la iska dhigo isla markaana loo soo jeesado sidii siyaasiyan dhaqaaliyan iyo bulsho ahaanba loo midoobin lahaa taas ummada Soomaaliyeed anfacaysa حق آخر يأدونه ومدى الصومالي دان فعيسة ورحين تسان ريلا واد ماتسانت أوكي أد بادو ماتسانت هاي وفرصة دا لادنا سيسان نقصة بغطي استوديها أد بانو كاقم هاد علينينا نغوش كدوبان بعد اي تيفي لان تافق الصومالي أنا نصيدوك لادي أد بادو ماتسانت